بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود وهذا أرضي واتكم هالسنتي سيد قروح بضن إياد عشر رضا ولا سعطان إن ما أنتوا حن بلعبن دونا عتب كنا أفراد وأه أورك قرمة المدوبين وحن نقابن دونا عشر كيس كواد وأه أساس كل أساسي قرمة المدوبين هل كواح إنه كم وقتا لوجا ده يو إن كا هذا by at the end of the lesson waxaan ka rajaynayaa arday walba inuu garan karo in harunta UN ka inuu garan karo sidoo kale arday walba inuu ka falanqoon karo oo faahfaahin karo waxyaabihii keenay in la asaaso qaramada midoobay iyo inuu ogaado dadaalada lagu doonayay in la asaaso ururkan qaramada midoobay good hadii marka introduction baan ku fiirineyna oo ah hor dhac hada aan fiirino ururka qarmada midoobay waxa uu yimaaday oo la asaasay 1945 bishii October taas oo noqonaysa dabayaaqada dagaalkii labaad ee dunida hore waxaan u ognahay inuu dhacay dagaalkii koowaad kadib marka dagaalkii koowaad dhacay 1920 in la asaasay League of Nations ujeedooyinka loo asaasay inay ahayd inuu ka hortago inuu dagaal labaad dhaco hadaba dagaalkii labaad wuu dhacay 1939 up to 1945 halkaan marka dagaalkii labaad wuxuu dhamaaday bishii September waxay noqotay marka bishii October in la iqtiraaco ururkii bedeli lahaa ururkii horey u jiray ee ahaa League of Nations. Waxaa leedahay markaa sababta loo asaasayba waxay tahay in uu bedelo ururka League of Nations ah oo ku fashilmay inuu ka hortago dagaal labaad inuu dhaco. Maadaama uu ururkii ummadaha uu ku fashilmay inuu cadaadis ku sameeyo oo uu wax ka qabto kaligii taliyayaashii soo shaac baxay ee faduusha badnaa ee kala ahaa Hitler iyo Mussolini. Sidaas darteed hogaamiyayaashii wadamada waaweyn ka soo kajeeday si ay meesha uga saaraan waxyaabihii caqabadaha ahaa ee curyaamiyay League of Nations-ka waxa ay mar kale isla soo hadal qaadeen in loo baahan yahay in la sameeyo urur la magac baxay ururka qaramada midoobayn. Ururka qaramada midoobayn markaa waxaa loo sameeyay wax la dhaho charter oo ah dastuurka. Dastuurka waxaa lagu sameeyay San Francisco 1945. Waxa keenayna in charterka la sameeyo fadhi horay ay u wada yeesheen midowga Soviyeeti, Mareykanka iyo China iyo Britain oo ay ku yeesheen Dumbitaq Oakis oo Mareykanka ku taala 1944. Markaa waxay isla soo hadal qaadeen in loo baahan yahay in ururkani uu yeesho charter. Shirka waxa la iskula soo hadal qaaday ay isugu yimaadeen afartoodaasi 1944 haddaba waxay noqotay 1945 isla Mareykanka San Francisco in lagu soo saaro dastuurkii ama cahdigii qaramada midoobay. Haddaynu fiirino ururkan fariisin waxa u ah New York. Marka ururkan dadaaladii keenay in la asaaso maxaa ka mid ahaa Yalta Conference wuxuu dhacay bishii Febraayo 1945 wuxuuna ka dhacay Kremiyada waxaana ka soo qayb galay wadamadii Allied-ka ahaa oo aynu garanayno Joseph Stalin oo ah midowga Soviet-ti Franklin Roosevelt oo ah wadanka Mareykanka iyo Churchill oo ah ra'iisul wasaaraha wadanka Britain ayaga markaa waxay qorsheeyeen maadaama sida uu noqon doono wadanku adduunku uu noqon doono maadaama uu dagaalku dhammaanayo saas darteed waxyaabo badan ayay isla gaareen qodobyada ugu muhiimsanaa oo innaga ina ka qusaya waxa weeye in loo baahan yahay in la asaaso urur la dhaho qaramada midoobayn kaas oo meesha ka saaraya ama bedelaya ururka fashilmay ee ah League of Nations marka halkan waxaan ka garanaynaa history repeats itself war waaweyn baa dhacay waxaa la sameeyay League of Nations. World War II baa dhacay, waxaa la sameeyay United Nations.
halka waxa inoo ka muuqda UN headquarters ee ku taala New York. Waxaan fiirineynaa marka imikadan waa maxay sababaha loo asaasay qaramada midoobay. Kow qaramada midoobay waxyaabaha loo asaasay waxaa ka mid ah in ay sare u qaado nabadda. Sare u qaadida nabadda waxyaabaha ay ku imaan karto waxaa ka mid ah in meesha laga saaro wax allaale iyo wixii keenaya in uu dagaalo. Si marka looga saaro meesha waxyaabaha dagaalka sababa oo aynu ognahay in ay dagaaladu ay leeyihiin sababayaal badan, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa bulsho, kuwa dhaqan, waxa ay qaramada midoobayn ay qaadatay ujeedka ah in sare loo qaado arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada, sayniska iyo culture-ka oo ah dhaqanka, si ay wadamadaas loogu diyaariyo in aysan ay horumaraan ee ay ka badbaadaan inuu ka dhaco dagaal. Waxyaabaha kale oo ay muhiimadda saareyso waxaa ka mid ah in la lumiyo xuquuqda bini'aadamka, waxa la dhaho human rights-ka, waxay keenaysaa isku dhacyo. Haddaba qaramada midoobay waxyaabaha loo asaasay waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda shaqsiga, xuquuqda dadka iyo xuquuqda qaramada, in aan shaqsi lagu xadgudbin, in aan lagu xadgudbin dad, in aan lagu xadgudbin waddan as a nation, ha ahaato xorriyadiisa iyo xuduudkiisa toona. Okay, marka waxaan fiirineynaa sidee bay qaramada midoobayn uga duwan tahay ururkii hore ee ahaa League of Nations-ka. Marka aan fiirino ururka qaramada midoobayn, waxyaabo badan ayaa wuxuu ka dhigayaa in uu yahay mid ka guul fiican ururkii League of Nations-ka. Sababtu waxa weeye, ururkan qaramada midoobayna wuxuu lacag badan iyo waqti badan ku lumiyaa arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo bulshada, waxaana halkaas loo maleeyaa shaqada uu qabanayo in ay ka ballaaran tahay shaqadii League of Nations-ku uu qabanayay. Ururkan sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda dadka, halka League of Nations uusan wax ah ilaalinta xuquuqda aba uusan shaqo kulahayn. Waxyaabaha kale oo ururkan kaga duwan yahay waxaa ka mid ah isbeddelka lagu sameeyey General Assembly-ga iyo Security Council-ka, iyaduna waxay ka qayb qaadatay in ay awood iyo sharaf siiso Secretary General-ka, taas oo u keentay in mararka qaarkood ururku uu qaadan karo go'aamo miro dhal ah marka loo fiiriyo go'aamadii uu qaadan jiray League of Nations-ka. Haddii aynu fiirino xagga membership-ka oo ah wadamada xubnaha ka ah, waxa ballaaran oo wadamada xubnaha ka ahi ay ku badan yihiin qaramada midoobayn marka loo fiiriyo ururkeenii hore ee League of Nations ahaa. Taasina waxay u keenaysaa sumcad siyaado ah in uu ururkani helo. Halkaas marka ardayay waxa inuu ku eg casharkeenii koowaad, waxaan idiin rajaynayaa baraare iyo barwaaqo. Aad baan u mahadsantihiin.